قدوميها قبل كسناج أحمد عبد موسى يحل بانادا قولها قورت دا سومال لاني نبادين تاوچوغا قبل كسناجا ايا لعق آس يوغانا حيسوغو جرتا وكلا وريتيا ويالك بيشا بمحمود يسودو كلا محمود حامودو يدون اللبادة بيلو لو كلا وريتيا لعق دانشاني لحدن كون او دولار وحانا وغورين هالقاسي كاللي برسابكا قبل كسناجا أحمد عبد موسى يسودو كلا قدوميها قد دا نبادين تاوچوغا قورت دا سومال لان سواف ميرينا وچيجي labaad ee ganaaxyada iyo aasaaska lagu kala qaaday shaqaaqadii ka dhacday ciyaaryan ilaahay baa ugu mahadnaqayna mar walba ilaahay baana awoodiisa ay wax waliba ku dhamaadeen ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayna mar walba karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo maxaan ku raadaa quwaddiisa waa arintaa inuu ugu suurageliyay mahadda labaad waxa iskale labada beelood ee halkan fadhiya oo iyagu ah dad aan la isu jiidin dad aan loo dowladayn dad iyagu si iskooda u gartay guurtinimada iyo nabadda ay u baahan yihiin iyagu dad u bislaaday ah mahadda labaad na iyagaan u naqaynaa ta saddexaad golaha guurtida ee hawsha gacanta ku haysay ee sida dhimirta san ee wanaaga leh ee guurtinimada leh ee xeerbeegtinimada leh arrintaa u soo afmeertayna waan ugu mahadnaqaynaa ilaahayna waxaan uga baraynaa inuu miisaanka xasanaadka maalinta loogu baahida badan yahay u saaro mahadda saddexaad ciidamada qaranka oo isku jira oo dhammaantood aan kala gurnayn si gaara taliyaha qeybta booliiska salamaan ducaale ubaxle iyo maxaanku irahdaa howlwadeenadiisa la shaqeeya isagana waa ugu mahadnaqaynaa kaalintii lixaad ka lahayd uu ka qaatay hawshan waxaanan ilaabayn oo aan si gaara u xusaya waayeelka labada dhinac cuqaasha haddii ay noqoto dhinaca axmed kullukullu iyo maxaanku irahdaa axmed difaac dhinaca kale saalax maxaanku idhaahdaa caaqli saalax iyo jaamac yare ma ilaabay waayeeltinimadoodii iyo guurtinimadoodii ay ku hogaaminayeen hawshan iyo dhimirsanaantii ay ku wadeen idinkoo dhammaanteen waayeel wada ahaa haddana hogaan bay lahayd hogaankeeduna marnaba ma baydhayn dhammaantood si guud baan ugu mahadnaqaya bulshada halkan fadhida waxaanu maanta halkan ku kala wareejinaynaa laba arrimood oo kala ah mid waa ganaax waxaa laga ganaaxay labada dhinac baa lakala ganaaxay midna waa aasyo aasyada lakala qaadayaa waa shan marxuum aaskoodii baa lakala qaadayaa dhinac saddex aas baa laga rabaa dhinacna waxaa laga rabaa laba aas baa laga rabaa totalka lacagta lakala wareejinaya aasaska waa la qiyaasay waa la gooyay waxay noqonayaan waa $10,000 qolo 84,000 oo dollar baa laga rabaa qolana waxaa laga rabaa $17,000 oo dollar baa laga rabaa labadaasaynu kala wareejinaynaa haddii alla idmo aada iyo aada baa u mahadsantihiin dhammaantiin cid walba oo arrintan maxaanku idhaahdaa dee wax ku darsatay ama talaha ku darsato ama taaka ku darsata cid walba arrintan waa ugu mahadnaqaynaa si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo arrintan intii aanu ku jirnay talo iyo tusaaleba nala dhinac taagnaa oo wasiirka arrimaha gudahan si gaara isnagu mahadnaqaynaa wasiiradii kale deegaanka kasoo jeeday ee iyaguna talada iyo tusaalaha nagala qeyb qaatay baan ugu mahadnaqaynaa guurtida labada beelood ee sida xilkasnimada leh odaytinimada leh walaaltinimada leh kalgacaylka leh arrintaa uga soo shaqeeyey aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo ah nin actif ah oo inta uu yimid howluhu noo dhaqaaqeen wax badan ka shaqeeyey aada iyo aada isagana waan u mahadnaqayaa waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida ugu horreeyo taliyaha ciidanka qeybta booliiska iyaguna aada baan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay maanta waxay joogtaa meel guul ah oo aada iyo aada loogu farxo annagu ka guurti ahaan waxaa noo mahada hawshu hadday dhammaato taasaa noo mahada ilaahay mahadiina weeyaan waxaan leenahay nabadii aada qaadateen tii horeed uga shaqaynayseen iyo ta dambeyni sugaysada aada iyo aada baan labadiina beelood guurtida hebel iyo hebel odhan maayo idinkoo isku dhambaba aada iyo aada baan idinka mahadnaqaynaa dhankooda waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay waayeelka labada dhinaca $40,000 baa dhinacan maxamuud xaamid bixiyey dhinaca kalena $17,000 oo dollar bay bixiyeen $5,000 waa aas qolana waa saddex qolana waa laba hawsha waa kala guddoomanay hawshaasina saasay ku dhammaatay ilaahay waxaan ka baryaynaa inta haddayna in saasoo kale ay u dhammaato annaga iyo beeshan maxamuud xaamud
waxaanu kala gudoomanay aaskii iyo ganaaxii annagu beeshayada bad maxamed waxa aanu bixinay toddoba iyo toban kun oo shan iyo toban ganaax yahay labana aastahay beesha maxamuud xaamudna waxaanu ka gudoomanay sideed iyo afartan kun oo saddex aastahay sidaa ayaa hawshaasu noogu dhammaatay wixii dambena haddii ilaahay nala qabto dee waanu dabadaanu ka kaxaynaynaa waanu hagaajinaynaa waa u guntanna anubaad celinaya guddoomiyaha gobolka oo runtii dardar cusub intaa geliya kiisaska ah ilaahayna la qabtay oo ilaahay wax loogu mahadnaqa ah oo arrintaan ugu hogaamiya ka maamul gobol ahaan inaanu arrintaa aanu kula shaqayno runtii geed gaaban ee geed deer lagu galay sidii laysugu jiidi lahaa beelaha walaala ah ee waxba kale ahayn ee meel wada jooga ee isku qofka aan aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyay nabadda alla idinla gartay allah idin garansiiyo waxaan uga mahad celinaa labada beelood nabadda ay qaateen ee ay dantoodii garteen allah idin fududeeyo allana haydin garansiiyo nabaddu wanaagga ay leedahay waxaan mar dhaba idinka mahad celinayaa haddana xukunkii ay guurtida heer qaran arrintii ay kalsoonida dhiibteen xukunkii ay ka soo saareen markaa qaadateenna waa farxad labaad cabdiraxmaan cawal cilmi bataash wararka telefishinka c b a cerigaabo